waa galab ay qorraxdu sheedda sii dhiganayso. Halkan waa balliga Xamuuro oo dhaca dowladda Koonfureed ee degmada Guldhogob. Waxaa kulan isbarasho ah isugu yimid dhalinyarada labada tol ee Guldhogob isugu yimid, kuwaas oo ay u taallo gogosha nabadeed. Waa dhalin isku dhaqan iyo diin ah ayna colaaddu kala dheeraysay, laakiin ay nabaddu suurtagelisay inay kaftan isbarasho iyo shaah isla cabaan. بسم الله الرحمن الرحيم ولا ليال قلبته وحان يسقون نمد بلغ حمره وحا هل كان يسقون نمد دلمان انتي اقوانيها انك هاي دلنيارة دي كاتمد بندير اللي ايه قال كعيو ايه دلنيارة دي قل دقب وحان يسقون نمد اجنديال فربادن وايقو مهم سانتا هاي اسبرشو اسوعي قلين الهي دكور روين هو دتشي iyo maxaan ku iraahdaa inaan falanqeyno guulihii noo qabsoomay iyo kuwa noo dhiman. Falanqeyntaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu guuleeyay inay madasha ka soo baxo baaq nabadeed iyo heshiis nabadeed oo dhex maray dhalinyarada gobolka Mudug. Heshiiskaas waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu buddhig u noqdo heshiis ay wada gaaraan dhammaan dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed. Dhalinyaro 13 ka kooban ayaa go'aan ku gaadhay inay Soomaaliya xorriyadeedii soo celiso iyagoo u maraya tub toosan oo isla garteen. Balliga Xamuuro walaalayaal, waxaan idinkaga sheegaynaa haddaanu nahay dhalinyaradii gobolka Mudug inaanu go'aansannay inaan nabad ku soo dabaalo waddankanaga Soomaaliyeed annagoo marayna tub toosan oo ay ugu horeyso heshiiska ama baaqa nabadeed ee galabta ka curtay degmada Guldhogob. Waxaa haddii rabi idmo noo akhrin doona walaalaha dambe ee baaqaas. Waxaan ku baaqaynaa cid kasta oo baaqa dhagaysata inay nala taageerto nagalana shaqayso. aad iyo aad baad mahadsantihin. Naraxiim. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهرين وحمد علينا الله سبحانه وتعالى وكل كان قيمها بدن وشرفت له وقلبت أن سكوني يتبلغ حمر لما أن دلني رضا قبل كمذو قيبه إذا كلا دوينا سكوني ماذين إلهي نوسر تقليا ومهد علينا إنا مرك لبعض وحمد علينا دلني رضا دق مذا قل دقب ورنتي سيقيم بدن سيقار قلبت بلغان أقوم ارتقاضي وهل كان أنوذ عسريني waxaan u soo jeedinayaa dhammaan dhalinyarada gobolka Mudug iyo guud ahaan Soomaaliya Soomaali inay nagu garab istaagaan sidii aanu hirgelin lahayn qodobada kulankan ka soo baxay. Insha Allahu Ta'ala dhalinyarada haddaan nahay waxaan naga go'aana inaan kaalinteeni qaadano hurdan ku jirnay intii muddaa inaan hurdada ka soo kacno. In waxaan ahayn maroodiga awooddiisa laga qariyay oo aakhira ma ku tagay is arkay baan ahayn. Waxaan ahayn waxa la yiraahdo silence majority ama al-aqlibiyatu saakita aqlibiyada iska aamusan. dadka ugu badan Soomaaliya waa annaga, dadka ugu badan dagaalada ku dhintaa waa annaga, dadka ku dhaawacmaa waa annaga, kuwa hooyooyinkeed ooyaan waa annaga. Marka hadda hurdada waan ka kacnay, waan baraarugnay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inuu sida wanaaga nagu taageero. Dhalinyaradu meel kasta ay joogaan waxaan u baaqaynaa midnimo iyo wadajir, iyo inaan isku kaashanno wixii Ilaahay uuna amray inaan isku kaashanno oo ah wanaaga iyo allakacabsiga. Ilaahay wuxuuna leeyahay watacaawanuu cala albirri waattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. waxaa isku kaashataan wanaagga iyo allakacabsiga, hana isku kaashanina colaadda iyo dembiga iyo kala qoqobka. Waa wixii aan horay usoo dhaafnay insha allahu tacaala. Qaybo ka mid a dhalinyaradeena iyo dadka kale oo gacmaha dhiigga kula jirayna, gacmahooda dhiigga waan ka dhaqi doonaa. Waxaa dhammaaday maalmihii baroordiiqda, maalmihii waawarayda, maalmihii tacsida. Insha allahu tacaala waxaa noo bilaaban doonaa maalmihii farxadda, maalmihii wadajirka iyo maalmihii isdhexgalka. inta nool baa nabad u baahan. aad baa umaasantihiin. asalaamu calaykum waraxmatullah. mid ka mid ah dhacdooyinka taariikhiga ah ee kulankan laga diiwaan geliyey ayaa ah doctor cabduqafaar maxamuud yuusuf iyo doctor bashiir cali axmed ishaybsi iyo isbarasho kadib ay noqdeen walaalo muddo sanooyin aan is arkin. bismillahi irahmaan iraxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. maanta waxaan usoo baxnay balliga Xamuure annagoo isugu jirnaa dhalinyaradii labada beelood oo beryahan shirka nabadeynta wejigiisa labaad uga socday degmada Guldhogob, beelaha Sacad iyo Lalkase. dhalinyaradii intay shirka aan fadhinay baa waxaa run ahaantii dhacday arrin aad u farxad badan. waxaan meesha isku barannay doctor Bashiir oo walaalkay noqday oo aabihiis uu noqday adeerkay.
سيادرادد نبض وحي كينيسا إن ضد بدن أو فاميلي قرابة أو كلام غناء إسهلان ضد بدن أو أهل وحلي هذا حيد يوحك السواها هنا يمرخ إسهلان وحن أدو فرح سنة هاي إن ولالك عن كهلاي أسكبر أن هي شركة أنا سوين ما نهلك عن اليرة ذي إنه وح كلو حسيد مدن إن وبشير ويا هاي دكتور أنا وأنا أنا هاي شيء باريس تاد كده بعمر وذا فرانك كرنا سبتال أنا مو مقدرنا سعد ذلك سياسي ده حكلك أنا نو ذلك رنتي فرحد وين بقيتها مانتي بلي أنا حمرة أنا وشجنة ولنجرتي سعد ذلك سياسي وجودهان لنجرتي قلبتك بدو جاي شكتو المركز برشيد الجاري إن أصاب حينين أدرك الدواء أو إن أدرك هذا الدواء ضد بطن إيجي حجة وهذا هلهان إيش شكته شوف هان إيش شكته ولكن عبد الغفار محمود يوسف أدرك محمود يوسف نوطن كهذا لي كل نوطن نروح كهذا أول رأي حاجة وكا مركب برشة ونعكسن وحن كلهم شيء يا دي مقالدو عبد الغفار ريت في المقال وبيحان لا يكون إن شاء الله إهل كلا قرابة كلا إن شاء الله دولة هيدنا إن قفل بقرابة دي سي إهل كيسو برتو رحمك وحو إلا إن وإن دين تنفدي ودرس كرحمك إن ميدو نوح لا جار وحو رحم حريص الآن توي مركز ذلك إهل كيس حريريان قرابة إس حريصه ولك عبد الغفار محمود سيف نوح عليه برشة ونعكسن إن شاء الله دولة هيدنا أديات ورحدي أي بالك ديتي وحان الجاري وقت كل ما دافن كاه إسلام المغرب قدش هذا واجب كبكدي أي الله صور المضي جده هدي مده قلته إذا أنا دني يردي ككلت مد قالك عيو بدير اللي يحب ينتكد حليس لقيه هو يجي هدي مده كده جنايين